شركة سندلها آه علمي بارست أو أي سي وديجرا أو قبانيان جامعاتها جمهورية إي سيما دايا لغو قبتي مغالد مقدشو شركة واسند كيشاناد إي لغو سو بانديق إي علمي بارست أي ودا سميين لابد جامعاتو وحانا علمي بارست لغو سميي ساينس كي إي تكنولوجيا دا شركة وحاكيق إي بقلي مدحك لدوان أو أي أغو هرريان مدحلا لابد جامعاتو حلبان أدواء أرديد لابد جامعاتو حبناك سعودي هرمود إي سلام بانقي إي مدحك لي مسؤولينتي كلا دوانا اي هال كاس كهالي ايا بوغادين ايا ديري قلين او جيدي ارديد علمي بارست السميسي ايا سيدو كلا شركة سند لها اه وحانا اي شاقين ان اي تهاي بانديق مهيم اه او سند والبلو باهاني هاي وقورين وحا هال كاس كهالي دكتر صالح علي حسن قدوميها شركة وشرحات كبحيي مهيمة دي شركة وجيدك الشركة او ان سند والبقوقة بانا وحا اي تهاي انا نقصو بانديق نو وحيابها innovationist oo jaamacadaha waddanka ku yaala gaar ahaan labada jaamacadood ee simada jamhuuriya ay ku soo bandhigaan kuna saabsan engineering iyo technology-da iyo ardayda ka baxsatiyooda ay u soo bandhigaan bulshada sanadkan waxa uu sanadihii hore uga duwan yahay waxaan leenahay ila iyo 4 keynote speaker iyo 3 oo panel discussions ah oo mid kamid uu yahay isku xirka akadeemiyada iyo industry-ga ama market-ka suuqa iyo waxaan ku dhahay akadeemiyada si jiilka waxbaranaya ama jiilka mustaqbalka ay soo bixi doono umada Soomaaliyeed jaamacadahana ka soo bixi doona ay ula jaan qaadaan marketka iyo suuqa sidoo kale waxa halkaasii qodobada kala duwan ka jeediyay Daahir Xasan Cabdi Carab gudoomiyaha jaamacadda Simad iyo engineer Maxamed Ahmed Maxamuud Balaa gudoomiyaha jaamacadda Jamhuuriya madaxweynaha Imar Wooyin sida ala socotaan adduunyadu waxay ku kala hormartay cilmi baaris dadka waxay ku kala hormareen siday u garab istaagaan dadkooda aqoonyahanka ah problemka iyo mushaakilaadka ay qabaana ay ku xalisan lahaayeen iyadoo cilmi baarista iyo tiknoolajiyada loo maray waddankeena fursado ay ka jiraan fursaduhuna marka ay waddankan ka hana qaadaan waxa ay gaari karaan meel kasta oo adduunyada ah looga baahan karaa fursad kasta marka waxaana looga baahan yahay inaanan xal ka sugin cid kale waa xalka annaga ayuu nagu jiraa dadkeena aqoonyahanka ku jiraa dhallinyaradeena ku jiraa waxaa mahadsan allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurageliyey in sanadkii shanaad si xiriir ah uu shirkan u dhacayo taasu waxay muujinaysaa in shirku uu shan jirsaday waxaan rajaynayaa haddii aan dhaado inaan u joogi doono ama loo joogi doono shirka oo ama 10 jirsaday ama 15 ama 20 la leeyahay oo waqti naga xigo marba marka ka dambeysana waxaan marqaati ka ahay in uu shirku content iyo khibrad iyo saameynba uu ka sii badanayo Abdullahi Biix Hussein oo ka socday ururada jaamacadaha iyo Xasan Culus oo Hormuud ka socday ayaa iyana halkaas ka hadlay cilmi kasta oo cilmi baaris laga sameeyo waxa uu ku fiican yahay inuu noqdo wax locally relevant oo maanta caqabadaha haysta aan ku xalinayno horumar cusub oo maareynta aan ku fikirayno ayaa gaarsiin kara marka waxaan bogaadinayaa researcherskii ka shaqeeyay paperska ay soo gudbiyay waxaan ku dhiirigelinayaa sidii gudoomiyuhu uu sheegay in jaamacadaha kale ee Soomaaliya ka tirsan inay ku soo biiraan conference-kan oo qayb ka noqdaan runtii waa wax lagu farxo aad iyo aad loogu farxo jaamacadaheenni awalna loo aasaasay inay ardayda wax noo baraan haddana haddii ay tiknoolajiyada caalamka u sahan tagayaan si ardada ayna uga harin qeyrkooda jiilka Soomaalida soo korayana ay noqdaan dad la jaanqaada tiknoolajiyada caalamka ugu dambeyn waxa halkaas ka jeediyay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya aad iyo aad u faraxsanahay sida uu sheegay Ustaad Balaag inaan ahay xiriirkii jaamacadahan hadda maanta shirkan qabanaya dadkii aasaaska u dhigan ka mid ahay gudoomiyaha jaamacadda Simad iyo gudoomiyaha jaamacadda Jamhuuriyeed waxa uga mahadcelinayaa inay xiriirkii sii hormariyeen oo meel fiican ay sii gaarsiiyeen saameynta ay business-ka ku leedahay waa business-ka mar haddaad dukaankaaga weli joogto waa tagay hadda
business kan Facebook lahayn, website lahayn, EVC lahayn, business ma hada. Ugu yaraan tiknoolajiyada ugu yar business ka laba u leeyahay hada. Hada raacda casriga EVC oo lacag ku qaadan kara. Waa tiknoolajiyada ugu yar oo isticmaal. Mid ka badan waa ka sii baahi badan tahay. Dabcan yani meesha uu marayo saameynta ugu badan ee tiknoolajiyadu waxay ku yaalatay waa business. Yani hadda markii loo fiiriyo transshipmentiga iyo sida fudud ee adduunka la isugu gaari karo. Farxiin Muraad idaacad ETV Gadalsan magaalada Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kamerada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.